Fadhigii saaka xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland oo shir gudoomiye gudoomiyaha golahaasi Salebaad Maxamuud Aadan waxay saakay warbixin kaga dhageysteen guddida nabadgelyada iyo difaaca iyo sidoo kale guddida arrimaha bulshada warbixinaha kala duwanaa iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ay la kulmeen muddada xildhibaanada golaha guurtida ay fasaxay ku maqnaayeen waxaana ugu horeyn halkaasi xildhibaanada ka soo horjeediyay warbixinta mas'uuliyiinta kala duwanaa ay la kulmeen gudoomiyaha guddida nabadgelyada iyo difaaca xildhibaanka وكان حلبان قريبها سكة هادلي أحفل يا مات وحين سوقي نا وحوي وربحينه وصوب صامة في وقارة وضن يال لعدو إنك أين سوش يقلي وحطلك كو عصب وحدين تين يدقا كين نبا كو عصب باترا ورنتي قولها مركي هورنا إلو وذاقين قد قوناك فريستو وكاملا إن دعدو إنسو أمالنا نايكن دعان دادك إسكو جنسي يال لقبتي taas oo la qabtay laba iyo in dad Soomaaliya oo diinta Kristanka sita oo diinta faafinaya lagu qabtay Soomaaliland waa laba dhacdo oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba dhibaatooyin ugu ah waxaan soo jeedinaynaa in dadka kiisaska lagu hayo ay ku cadaatay in lagu oogo xadkii shariicada Islaamka oo deeq qisaas dil ah waa dadweyne ay doonayeen inay nabad guurno waxa kale oo aan warbixintayda xogtayda ku siineyna inay jiraan hay'ado u dooda dadka noocaas ah ee maxkamadaha iyo ciidamada booliska gacanta ku qabtaan oo loo yaro qabta kuwana waxa soo jeedinayna inay xukuumadda wadanka ka saarto cid kasta oo arrimaha cidda lagu falo daba socota kiisaska kufsiga lixdii bilood ee u dambeeyay waxa dalka ka dhacay 104 kiis oo kufsiga tirada eedaysanayaashu waa 24 eedaysanayaasha la qabtay waa 110 galiyay jirikaanada caanaha baabuurta caanuhu sidaan ayaa caan ahaan magaalada iyo gaadiidka caanaha laba la soo dhexmariyay waxa kaloo lagu soo sameeyay in dumarka jirkooga lagu soo xirxiro taasi waxay caddaynaysaa howlgalka adag iyo soo feejignaanta badan ee ciidamada booliisku runtii ay ku feejigan yihiin waxay keentay in sidii hore u soo geli jiray si ka duwan oo khibrad ku dheehan tahay in loo soo geliyo taasoo ciidamada laftooda garaadkooda iyo aqoontooda iyo aragtidooda ay dheer tahay oo ay ku heleen intaasoo dhacdo iyo intaasoo dariiq oo la isii magaalada wadanka gudihiisa ku soo geliya haddaan idiin sheego tirakoobka guud ee dalka ka dhacay lixdii bilood ee u dambeeyay dambiyada total ahaan tirada dambiyada dalka ka dhacay waa 12,616 kiis inta been noqotay ee ku beerowday waa 4,242 kiis si gaaban waxa loo xaliyay oo saldhigyada iyo meelahaas ka ku dhamaaday 4,304 kiis Baaris waxa ku jira 1,402 kiis maxkamadda waxa loo gudbiyay 4,419 inta la xukumay waa 2,409 inta garsooga u xiray waxa weeye 2,010 waxay isaguna dhankiisa halkaasi xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland warbixinta uga soo jeediyay xildhibaan axmed maxamuud oo ah gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada waxaanu faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta ay la kulmeen muddadii ay xildhibaanada fasaxay ku maqnaayeen yalla wa diiwaan geliyay oo loo sameeyay ID card taasoo lagu ogaanayo ardayga loo xuturay ardayga caadaystaha ah ardayga isbedelay oo ah qorshe cusub oo imika ay wasaaraddu soo saartay waa 310 arday ayaa loo sameeyay diiwaangelin oo loo sameeyay ID card si loo ogaado dhaqdhaqaaqooga waxa kale oo ay wasaaraddu samaysay dib u habaynta waaxyaha wasaaradda awal waxay wasaaraddu ka koobnayd 29 waaxood waxaanu ku soo koobnay yiraahdeen 12 waaxood waxaan kale oo ay wasaaraddu samaysay sanadkan midaynta dariiska dalka oo dhan waxa ay wasaaraddu samaysay awal dareesyada dalka maxad waliba ama iskuul waliba uu lahaa dareys gooniya laakiin maanta sanadkan waxay wasaaraddu midaysay dareeskii dalka ardayda oo dhan
cudurka COVID-19 saddex biloodkii u dambeeyey halkii uu marayay maanta hoos ayuu uga dhacay. Waxaanan ummadda ugu ducaynaynaa in Ilaahay inagaba qaado. Mukhaadaraadka waxaa dalka aad ugu soo badanaya mukhaadaraadka maandooriyaha, siiba, xashiishada iyo khamriga oo habeen walba waxa aad ka arkaysaa TV-ga qaranka, ciidanka booliiska oo qabtay intaasoo mukhaadaraada iyo intaasoo khamriga.